Hawlgalkan oo qaatay 6 saacadood ayaa waxa hoggaaminayay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaashaan sare Hussein Cali Maxamuud waxa qayb ka ahaa taliyaasha saldhigyada garowe saraakiisha CID-da waxana u jeedku ahaa la dagaalanka gagaxisada iyo maandooriyaha ciidamada booliska oo xog ka helaya hay'adda sirdoonka Puntland ayaa hawlgalkan ka sameeyay qaar ka mid ah xaafadaha garowe iyagoona guryaha iyo gaadiidka lagu baarayay si argagixisada ku dhumaalaysanaysa magaalada loo soo afjaro waxaana sidoo kale la baadigoobayay maandooriyaha noocyadooda kala duwan taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal gaashaan sare Hussein Cali Maxamuud ayaa sheegay in hawlgalkan noqon doono mid joogto ah si fursad aysan ugu helinba kooxaha nabadiidka iyo kuwa dhalinyarada halaynaysa ciidamaduna ay diyaar u yihiin in bulshada wax walba oo dhibaya ay ka qabtaan Hussein ayaa xusay in dadka xalay lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga iyo xashiishka isugu jira inay sharciga horgeyn doonaan iyaga iyo gaadiidka lagu soo qabtay Cabdixamiis Abare, wararka telefishka STN, Garowe.